horta shacbiga soomaaliya waxaan u sheegayaa 80 milyan ee ay bixiyeen xukuumaddu ayaaba nooga daray baan leen ee komishinka la siiyey. Sababta hagrashada ugu weyn habrashada ugu weyn keenteena inay tahay baan qaba. 80 milyan waxay ahayd inay xisbiyadu qaybsadaan oo xisbi waliba qaybtiisa keenaabe kulmiye ashuurta dadka masaakiinta laga guray leeyahay 80 milyan baanu bixinay. Gidaar warba wuxuu la taagan yahay 80 milyan baanu bixinay. Aad iyo aad baan uga xunnahay. Waxaan doonayaa inaan shacbiga u iftiimiyo meela u baahan in la tuso oo ay kow ka tahay 6 gobol markii diiwaangelintu ka socotay kaar qaybintu. Gobol walba waxaa laga waayay barasaabadii iyo taliyaashii qaybaha. Waxay la socdeen Muuse Biixi Cabdi oo la ololeynayay. Waxaa la waayay cid istiikarada ka furta meelaha komishinku ku qabanayaan iyo calaamada xisbiga kulmiye leeyahay. Komishinku iyagaa gacantooda intay salaana qaateen gacantooda uula tagay oo ku furfuray calaamada iyo istiikarada iyagoo waayay biliiskii iyo ciidamadii hawsha la qaban lahaa. Waxaan leenahay komishinku hadday ciidanka biliisku iyo ciidamada amniga laamaha amnigu ay u dhigan nuglaan waayaan komishinka doorashooyinka qaranka, komishinku hadday awaamiirta soo saaraan yaa fulinaya? Dee ciidanka biliiska la fulinaya. Biliiskii haddii uu haysto un xisbiga kulmiye inuu amarka ka sugo, dee waxaan leenahay wax dhex laydhaa ma jiro. Waxaana midmadow gelaya kalsoonida iyo fulinta awaamiirta komishinka ee waqtiga ololaha doorashada. Saaka waa naloo keenay code of conduct, baa naloo keenay xisbi ahaan. Waanu wixii aanu ku dari karayno ku daraynaa, laakiinse fulintii haddii xukuumaddiiba aanay diyaar u ahayn inuu fuliso yaa fulinaya. Aad iyo aad baan uga xunnahay. Waxaan aad iyo aad u cambaaraynaynaa ka xisbi ahaan shuruucda dalka ee ninkii fulin lahaa ee ilaalin lahaa ee ku faa'iiday isagii laga ilaalinay. Waqti aakhursaban baynu joognaayo xisbi mucaarada wuxuu ka baryayaa xisbigii talada hayay wuxuu ka baryayaa war sharciga aynu ilaalino. Waxay ahayd in xisbiga mucaaradka la baryahay oo la yidhaahdo war xisbiga mucaaradka shuruucda ilaali, laakiin xisbigii talada dalka hayay baa laga baryayaa war ku soo noqo shuruucda dalka ku soo noqo. Haddii maanta la istiraahdo tiriya xisbiga kulmiye sharci darradu dalka ka sameeyey, haddii la istiraahdo tiriya waxaynu tirin karna maa cadceeda inoogu dhacaysa. Cadceeda inoogu dhacaysa haddaan istiraahdo xisbigaa kulmiye sharci darradu dalka ka sameeyey shuruucu dalku baabiiye haddaan istiraahdo tiriya. Saaka waa ogtiino markii hore qaybta galbeedkun baa ogeydeen waxay ka sameynayeen. Saaka barina way u kaceen. Balli Kaliil bay joogaan qayb ka midii way ka ololeynaya iyagoo ashuurtii dhiiggii dadkani lahaa iyagoo ku ololeynaya, dhiiggii dadka masaakiinta laga guray iyagoo ku ololeynaya. Waxaanu leenahay war nimankan tuurta ku qaatay sharcigii dalka, horta ciddii qabanaysa aynu helo. Ciddii Muuse Biixi ku odhanaysa war waad dhacday Muusow, imikaa la odhan kari lahay xeerkaasaa jabiseeyey, hadhow yaa Muuse ku odhanaya waad dhacday. Horta ciddaanu helo way muuqataa inuu dhacays, way muuqataa. Degmada Hargeysa wuxuu ka raray 6 degmada Hargeysa wuxuu ka raray 24 bas buu ka raray Hargeysa oo uu fara weyne ku rogay. Waa indha sarcaad waxaas, waana astaamihii xisbiga udub welibana kani taxadku ka sii xiga. Taxadku ka sii xiga udub, udub waabay xishoonayeen waxyaabaha qaar bay ilaalinayeen, kuwani xitaa xishoodna ma leh. Waxaan kaga baxayaa, waan ku soo gabagabaynayaa hadalkayga. Kow waa inaynu helnaa horta awooddii ama aynoo muuqataa shacbiga Soomaaliya u muuqataa awooddii xisbiga kulmiye
qaban lahayd si kalsooni u timaado. Waanu qaylinaynaa, waa ogeydeeno iminka waxaan idiin sheegayaa ganaaxii labada xisbi la saaray ilaa iminka meelna loogu soo bandhigay oo layidhi waxaasaanu ku ganaaxnay waxaana waanu ka qaaday ma hayno. Komishinkuna dee iyagii baaba meel allaaliya meelay wax ku fuliyaan iyo cid u fuliyaan la. Arrintaasina waxay komishinka doorashooyinkay niyajab ku tahay, shacbiga Soomaaliland bay niyajab ku tahay. Wuxuu isu diyaariyey xisbiga kulmiye cod ma hayee inuu dalka boobaabo ugu talagala, inuu codka boobo ayuu ugu talagala. Waxyaabuhu noogu marmarsoonayaana waxaa kow ka ah 8 million uu leeyahay cashuurta dalka ahayd ee uu shubay. Dowladdu shubtay ee cashuurta dadka masaakiinta laga guray, ucud laga qaaday, wadani laga qaaday, kulmi taageerayaasheeda ahaa ayuu leeyahay annaga leh oo shubnay. Waxaan ku soo gabagabeynaya oon kaga baxaya degdeg waa in la isugu yimaadaa oo Soomaaliland inta danaynaysa ay degdeg isugu timaada si kalsooni loo helo. Culimaa udiinka madax dhaqameedka Jamhuuriyadda Soomaaliland iyo cid kasta oo danaynaysa dimuqraadiyaddeena iyo nabadgelyadeena waxaan ugu baaqaynaa way arkayaan xisbiga kulmiye in la soo wada cambaareeyo, in halkeeda lagu cambaareeyo. Oo loo siman yahay saddex xisbi ay sharci midaysan ka wada leeyihiin oo code of conduct-kii maanta naloo keenay ay leeyihiin guddida doorashooyinku ha la soo saxeexo, aan la sugaynin inta la saxeexaa iyo heshiiskaas aan la sugaynin. Taa macnaheedu waxa weeye berri ka maalin haddii codka ummadda marka ay ciday dooratona inaan dheg loo jalaqsiinay inaan la sugaynin. Taa macnaheedu waxa weeye inaan kalsooni lagu qabin ummadda reer Soomaaliland codkooda. Ummadda reer Soomaaliland waxaan u sheegaynaa kaadhadh baa haysataano ku codaynaysaan, kaadhadhka haysataano ku codaynaysaan haddii aan ciddaa u codaysaan la soo saaraynin oo sharcigu aanu soo saaraynin oo guddiga doorashooyinka aanay awood u lahayn inay soo saaraan cidda aad doorateen, wax macnaha u samaynaya doorashadu markaa ma jirto. Haddii maanta xisbul xaakimkii uu ku wado qasab doorashada iyo ololaha uu ku wado, deberi ka maalina maxaa u filaysaan? Annagu waxaanu ka aaminsannahay, waxaanu kalsooni ku qabnaa shacabka reer Soomaaliland inay cidday dooranayaan ay noqonayso xisbiga u cid. Shacabka reer Soomaaliland maaha inta daba yaacaysa Muuse Biixi, maaha inta daba yaacaysa Ciro. Shacabka reer Soomaaliland waa cidda kaadhka haysata ee maanta isha ka eegaysa, ee daawanaysa, ee isha ka eegaysa waxa ay samaynayaan labada xisbi ama uu samaynayo xisbi xaakimku. Arrintaas baanu aad iyo aad runtii digniin ka soo saaraynaa, aad iyo aad uga digaynaa inay ka waantoobaan oo ay joojiyaan oo ay sugaan inta ay guddiga doorashooyinku ay calaaminayso maalinta uu bilaabmayo doorashooyin ololuhu uu bilaabmayo, intaa ay sugaan. Hadday intaa sugi aanay sugi karaynin, shacabka reer Soomaaliland macnaheedu way ka quusteen doorashadooda, guryahooda ha iska fadhiistaan. Waxaan ku soo dhaweynaya madaxa kale xisbiga annaga digniintayadu waxa weeye xisbiga xaakimka. Digniintayada labaadna waa guddiga doorashooyinku inay sharciga guddiga doorashooyinka inay ka dhigaan sharci ummadda reer Soomaaliland ay ku kalsoon tahay. Kalsoonida guddiga doorashooyinka waa inay noqotaa kalsooni ay ummadda shacabka reer Soomaaliland ay qabto. Haddii kale oo kalsoonida guddiga doorashooyinka ay lunto, shacabka reer Soomaaliland iyo xisbiga u cid labaduba waxay codsanayaan dee inay meesha banneeyaan oo ciddii markaa ku habooni ay timaado. Markaa ay timaado ayaanu codsanaynaa inay meesha banneeyaan oo ay ummadda reer Soomaaliland isaga casilaan xilalka ay hayaan, ayna keenaan ummadda reer Soomaaliland ay doorato cid kalsoonidaas ee lagu qabi karo ay doorato. Annagu hadda ma eedaynayno, annagu hadda xumaan kale kama sheegayno guddiga doorashooyinka. Kalsooni baanu ku qabnaa, laakiin waxa socda hadday wax ka qaban waayaan waanu ka fiirsanaynaa. Maxaan ku dhahaa kalsoonida guddiga doorashooyinka haddii waxa socda wax laga qaban waayo, waxaan ku soo dhaweynayaa madaxa.